dad noo imaada male meesha waxaan jirnay waa meel dadka dhan isugu imaado suldaamada odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada oo dhan meesha imaado shaah kacbay ahaan jirtay in ka badan 10 sano ayuu ku yimiday dalka koonfur afrika gaar ahaan magaalada johannesburg shaaha qaxwada saambuuska buskudka iyo xalwada ay soomaalidu caan ku tahay balse hadda xaruntiisa waxa uu beddelay goob lagu iibiyo kafuur xirka waxaana ganacsigiisa caqabad ku noqday cudurka la kari waayey ee covid-19 dadka waxay u yeedheen ibraahim qaxwe waxaanu magacaasi ku qaatay iibinta qaxwo aada u macaan oo dadku ay ku barteen waxaanu ka sheekeynayay ibraahim sida ay wax isu beddeleen dad noo imaada male meesha waxaan ahaan jirnay waa meel dadka dhan isugu imaado suldaamada odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada oo dhan meesha imaado shaah kacbay ahaan jirtay haddana waa arkaysaa kuraastii bannaanka lagu soo xareeyey masaajidkana dadka kusoo dukadana way kusoo hirin jireen meeshan meel caan ah oo meesha laga yaqaana hadda maanta waxay isu beddeleen inaan gadno maadaama ay dadka jeclaan magaceeda inaan gadno oon alaabtaas iyo koofidahan iyo maaska afka lagu xirta inaan gadno isu beddeshay meesha waa arkaysaan alaabtana meesha hadda gadna shaah iyo wixii nagala gadan jiray xalwad iyo sambuusi iyo alaabta cunnada soomaaliyeed laga heli jiray sa arkaysa daa dhaqanka waay meeshaan meesha oo aada caan u ah waay marka haddana waan ku wareersan meesha waxay noqotee meel ibira dowladdu waxay ugashay in tegaway laga dhigo tegawayna dadkii meeshaan ma imaana dadka inay fadhiistaan wada sheekaystaan kucaweyaan dadku u barteen marka dhibaatooyinkaas ayaa nagu soo kordhay haddana alxamdulillah rabbi caalamiin ilaahay waxaan ka rajaynay inuu ilaahay cudurkan naga qaado shaqadeena siday ahaad ilaahay inuu nooga dhigaan rajaynayna ibraahim iyo soomaali badan oo ku nool magaalada johannesburg ee dalka koonfur afrika ayaa waxaa soo wajahay dhaqaale xumi maadaama suuqii uu xirmay covid-19-ka waxaana sidoo kale ay wajahayaan caqabado kale oo la xiriira burca deegaanka maxamed cabdi barye c s t v muqdisho